walixdu subaxnimo waqtiga magaalada Hargeysa. Haddana halkani waa hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa waxaa laga dareemayaa safaf dhaadheer oo ay dadku ugu jiraan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku jira safafkaasi oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen: magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Cabdiraxmaan, dareenkaygu aad buu fiican yahay, waayo saakan waxaan u dararay doorasho saddexdii xisbi waanu dhannahay, dad walaalaanu nahay, waxaanan leeyahay kanaxo nafta waa Soomaaliland weeye. Qof walba qofka doonaysa dooro nabadgelyadana inoo ilaali, aad baan aanu fiicanay, dareenkayguna boqolkiiba boqol lama qiyaasi karo saaka. Saaka ku yugan goormaad soo gashay, laakiin goormaad rajaynaysaa inaad cadaysaa? Waxaan soo galay 26:20, waxaana rajaynayaa goortay doonto waxay la gaadhay inaan codeeyo, codkayga dhiibto. Marka hore Amin Cabdismaaciil baa la yidhaa, dareenkaygu maanta aad buu fiican yahay, waxaan gudanayaa waajib laygu leeyahay muwaadina oo inaan codkayga dhiibto oo aan soo saaro doorashooyinkan isku sidkan ee labada xildhibaan. Saaka aroortii xilli horan nimi, insha allah imkana Cuban ku jirnay, waan sugayna inaan codkayga dhiibano. Dareen nooc maay ku samaynaysaa in si deganaanshiya UNICEF u socdo, dadka ay qaateen wacyigelintii ay siinayeen Commissionka doorashooyinka iyo sidoo kale ciidamada ammaanku? Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkeenu inay qaangaadh yihiin oo imika doorashooyinkii ugu horreeyay codayaanaan ahayn. Waxaan leeyahay dadkana nabadda ilaaliya, insha allah ka qayb qaata codaynta, si nabadgelya uga qayb qaata gawaadhida iyo isku socodka iyo wixii saxmadana ha la yareeyaan, odhan lahaa kiyugana ha loo dulqaato. Magacaaga ku bilaabaya, maga waran dareenkaaga? Bismillaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaali dhan. Magacaygu walaal waa Simsim Imaan Omar. Waxaan maanta maxay idaa halkan ugu soo baxnay inaan codeyno oo codkayga ka dhiibino. Maasha allah aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxay noo tahay maalin qaaliya, doorashada maanta ka dhacaysa Soomaaliland, waayo ilaa 1919kii Soomaaliland maalintay dhalatay nabadgelyo intaa waxay halkan ugu soo jirtay inuu horumarku gaadho. Alxamdulilah maantana waxaan filayaa oo aan rajaynayaan aad ugu faraxsanahay, Soomaaliland 30 sano beertii ay beeranaysay midhihii uga baxay inay maanta ay goosan doonto oo ay noqon doonaan maxaan ku dhahdaa ee aqoonsi iyo horumar ay gaadho. Insha allah ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay nabadgelyo noogu dhammaato. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaaliland horumarka gaadhay iyo nabadgelyada habsamida sidii doorashada iyo waxaan ku dhahay habeynteeda u yeesheen intaa hawshay soo dhabaradaygeen ee intaas oo dhan soo jireen. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay guulka gaadhi doonaan. Abdiraxmaan Yuusuf Maxamed waa mid ka mid a halabuurada dhinaca gabayada shacabweynaha reer Soomaaliland. Saakan wuxuu safka ugu jiraa inuu dhiibto codkiisii sharciga ahaa ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland. Saaka bal hadda wuxuu noo sheegay inuu ka cabiri doono dareenkiisa tix yar oo gaaban, bal hadda haddii aad noogu bilowdo tixdaasi. Qof kasta oo inaga naga midi wuu ogyahay inay arrintani tahay horumar aynu gaadhnay. Marka anu dadka waxaan leeyahay xasiloonidii iyo nabadgelyadan ku xaragoonayno ayay doorashadu naga xumayn. Xaasidka badane xanafteeda waan soo marnay, iyo xiiqa daba yaalle xusbiyo iyo xukuumad iyo shicib xoogga qarankeenna xag kastaba ka joogo amniga idil ha loo xayto. Waan faraxsanahay, waxaad tartamayaa dhalinyaro fara badan, waxaad tartamayaa dad badan oo rajaynayna inay waddanka wax ka bedelaan. Marka anaga waajibkeenu maanta wuxuu yahay inaynu ka taxadirno qofka aynu dooranayno, inaynu doorano dad aynu rajaynayno oo aynu ku kalsoonahay inay waddankeenna isbeddel u horseedi karaan. Marka waxay ila tahay inaan saakalkan nimin anaga waajibkayga gudano, insha allah kuwaan doorana anaga waajibkooda gudan doonaa 5 sano soo socda. Dhibaataan maanaan arag anigu saaka sidaan laynkan usoo galay, dadku si habsamiyo laynka ugu jiraan, qof jiidaya ma jiro, dadka intooda badan afsaar bay wada xidhan yihiin, way is wax ixtiraamayaan, wax dhibi ma jirto. Insha allah waxaan rajaynaa inay goor dhowna bilaabanto doorashadii oo laynkuga socdo. Haddii kuyugu kugu dheeraado ma u samri doontaa mise waad ka bixi doontaa? Insha allah waxaan ku talagalay inaan buugan ku dhex akhriyo bahalka adkiyuga, inta uu leegaado waan ugu samraynaa, insha allah waan ugu jiraynaa hadii ilaahay ka dhigo. Daawadayaal, sidaad wada jeedaan kuyugii ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda ee dadku ay ku dhiibanayaan codkooda si habsami ayuu u socdaa. Sidoo kale goobaha kuyugi waxaa laga dareemayaa ixtiraam iyo qadarin ay isku samaynayaan bulshadu. Sida idin muuqata halka hadda waxaa taalla halkan caagadu qof ku calaamadsaday, ma jiro qof soo dhaafaya qof kale, ixtiraamkii iyo qadarintii ayaa weli ka muuqda goobaha codbixinta ee dadku ay ugu jiraan safafka dhaadheer, mana jiro qof kale cidhiidhi ama xoog ku dhaafaya. Maxamed Deeq, Ismaaciil Haashi, Televishinka Bulsho, magaalada Hargeysa. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi,
siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus